kusoo dhawaaday daawadayaal warbixin aanu kaga hadli doono barnaamijkeenna siraha mugdiga oo aad ka daawataan inta badan jeneralka horseed fani media. Waxaad ka taqaanaa goortii filimkii shaaruuqan iyo kajool ee dilwali dulhan lejeyenge uu mas-uuliyaddeeda qaatay amir qan, maadaama filimkaasi uu ka cunaqabateeyey. Waa filimkaasi uu ahaa filimkii ka cunaqabateeyey amir qan inuu ka qayb qaato hadiyadaha ama abaalmarinada la bixiyo marka ay noqoto filimada lagu guuleysto. Haddaba warbixintan kusoo dhawaada muuqaalka laygnoo saar, taasoo ka dhigay inaad ka heshay sidoo kale la wadaag saaxiibadaada mahadsanid. Dhammaanteeda waxaanu ka wareynaa in isbuucan loo dabaaldegayo dhalashadii ama siideentii 25 sano jirsatay ee filimka dilwali dulhan lejeenge, oo taageerayaal fara badan ay si weyn quluubtooda ugu hayeen. filimka ayaa waqti xaadirkan waxa ay saacadda iyo taariikhdaba soo dul istaagtay markii laga sii daayay tiyaatarada waddanka Hindiya oo haatan noqotay 25 sano. Baraha bulshada ayaana si weyn laysugu dhex marinayaa hambalyo iyo kilibyo goos-goos ah oo filimkan ku aadan. taageerayaasha shaaruuqan iyo kajol ayaa si weyn iyagu ugu waashay sidoo kalena xusuusta goobihii iyo xalqadii cajiibka badnaa ee filimkan, waxaana ay iyagu ka sheekeeyeen sida filimkan uu quluubtooda u degay. keliya ma aha taageerayaasha, sidoo kale xidiga badan oo caana ayaa iyaguna dhambaal la hambalyo u diray tiimkii filimkii dilwali dulhan lejeenge weliba si qaas ah. dhowaantan amir qan ayaa bartiisa twitter-ka qoraal ku soo qaatay isagoo kaga hadlayay isla filimkan, waxaana uu la wadaagay dhammaan taageerayaasha caalamka. waa geesi, sidoo kale muujiyey waxa uu yahay, waa geesiyad iyaduna markaasi heshay codkeeda. waa sidoo kale laadar qalbigiisu uu jacaylku beddelay. dilwali dulhan lejeenge waxa uu isagu ahaa qeyb naxariis, qeyb aad u fiican iyo qeyb aad u adag nafsiyan ahaan marka loo eego. 25 sano oo filimkaasi uu dunida soo jiidanayay, waxaan u mahadcelinayaa, buu yidhi amir qan. addii iyo kajool shaaruuqan oo ah dadkii iyagu filimkan tiimkii ka wada shaqeeya, ayuu twitter-kiisa ku soo sheegay. dhammaadkii warbixintan, amir qan waxa uu u mahadceliyey addiidiya jobra, shaaruuqan, kajol iyo kooxdii dilwali dulhan lejeenge iyagu sameeyey filimka quruxda badan. halka amir qan boostigiisa uu noqday mid si weyn dunida u qabsada. dhinaca kalena wacnaanshayii soo dhoweyn ayuu kala kulmay dhinaca shaaruuqan iyo kuwo kale oo fara badan. laakiin hal arrin ayaan rabnaa inaan dib idin xusuusino: dilwali dulhan lejeenge waa filimkii xaqiiqda marka laga hadlo amir qan ka dhigay in uu ka quusto bixinta iyo ka qaybgalka abaalmarinada loo yaqaano award shows-ka. haddaba warbixin kooban ayaa soo jeedinaysaa in amir qan filimkiisii rangiraa loo magacaabay abaalmarinta ugu wanaagsan ama filmfare awards sanadkii 1996. isla sanadkaasi markii shaaruuqan dilwali dulhan lejeenge ayaa isna loo magacaabay. waxay ahayd markii filimkaasi SRK ama shaaruuqan uu ku qaatay abaalmarintii bandhigga ee lasoo bandhigay, maadaama labada filin rangiilaa iyo dilwaliba loo magacaabay filimada ugu wanaagsan, taasina jilayaasha ay ku helaayeen abaalmarinta best actor ee sanadkaasi. markii amir qan ay soo hareer martay, waxa uu gebi ahaanba iska mamnuucay ka qaybgalka xafladaha abaalmarinada lagu bixiyo, waxaana uu dareemay in uu u qalmay ku guulaysiga. kadib waraysi uu bixiyey amir qan ayuu ku sheegay sidatan: xaqiiqdu waxay tahay, anigu haba yaraatee ma diidin abaalmarinada filimada lagu bixiyo, kaliya waxaan dareensanahay in filimada abaalmarinta lagu bixiyo aysan qiimo saas lahayn, looma baahnayn in aan ka qayb qaato, balse waa iska caadi, ayuu yidhi dilaaga amir qan. xusuusno, filimka dilwali dulhan lejeenge waa filimkii amir qan xaqiiqda dhabta marka laga hadlo ku kallifay in xafladaha abaalmarinta uusan ka qayb qaadan. barnaamijkii siraha mugdiga waxaa soo diyaariyey anigu cabdilaahi qadar axmed cusmaan. sidoo kale waxaad ka daawanayseen horseed fani media iyo baytka dhinaca facebook aanu ku leenahay. waad ku mahadsan tahay muuqaalka la wadaag saaxiibadaada.